waxaa maanta magaalada Boosaaso si ballaaran loogu soo dhaweeyay Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad oo ka mid ah ismada dhaqanka Puntland isla markaasina sanadihii la soo dhaafay ku maqnaa dalka dibadiisa. Soo dhaweynta Beeldaaje waxaa ka qayb galay waxgarad isimo dhalinyaro haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaas oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha oo Beeldaaje ka soo degay. munaasabad kooban oo soo dhaweynta Beeldaajaha qayb ka ah waxaa hadallo kooban ka soo jeediyay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka haweenka iyo dadkii ka qayb qaatay soo dhaweynta Beeldaajaha. badiya bariga bamar isinkii la baabshay noqo nabada kii loogu baaqay ballaarshay noqo burhaantii yeelo Beeldaajihii ku dhalay maaha saldana banka ooda waa saldana soo jireena oo maaragtay deegaamada Puntland ka jidhay waxaan leenahay Beeldaaje soo dhawow Beeldaaje dadka ay ku soo dhawow xillibaad ku soo aaday dabcan aad lagu baahan yahay waxaan leenahay Beeldaaje soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhawow dhammaanna waxaan u mahadcelinaynaa inta nagala soo qayb gashay soo dhaweynta Beeldaajaha isimada dawladda bulshada qaybaheeda kala duwan kulli waan u mahadcelinaynaa waxaan leenahay sidaad noo soo ajiibteen allaha idin ajiibo xafladani waxa weeye soo dhaweyn waxaan soo dhaweynaynaa Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad Beeldaaje ku soo dhawow magaalada Boosaaso waa magaaladaadii in badan baan ka maqnayd saldanadana ma aha saldana hadda la abuurayo waa saldana soo jireena haddaba waxa weeye Beeldaaje Cali Beeldaaje waxa weeye inta tolka beesha ahna maahe intiina kale ka soo qayb gashay inaad ogaataan inaanu makhraj uu noo yahay oo ilaahay nagu galladi doono oo uu noo noqon doono hogaamiyaha koowaad aanu ka damayno intaas baan rabaa inaan idiin sheego. Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad oo hadal kooban jeediyay ayaa u mahadceliyay dhammaan dad ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa. Waana ka mahadcelinayaa sida sharafta iyo maamuuska leh oo igu soo dhaweeyeen muddo saacada aan igu taagnaayeen ugu yaraan 8 saacadood ee cadceedda igu taagnaayeen waa kaga mahadcelinayaa dhammaan xuqaasha iyo waxgaradka iyo ururka haweenka sida aad ogsoon tihiin waxaan waxbarasho aan ugu maqnaa dalka dibadiisa iyo howlaha nabadeynta ee maaragtay oo hadda aan ku jiro sidoo kale waxaan halkaan aan rabaa waqtiga oo gaaban dartiis iyo anigoo khudbadeeda aan sii dheeraan garin iyo idinka oo muddo dheer isugaayay iyo anigoo safar dheer ku jiray intaba marka hore waan iiga mahadcelinayaa. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.